komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay inay shalay toole sameeyeen doorasho matalaad ahayd oo qalabka isha ah taasi oo si rasmi ah markaasii ay ugu tijaabinayeen nidaamka hubinta codbixiyasha ee loo yaqaan biometriga tijaabintan ayaa komishanka doorashooyinka waxay ka fuliyeen saddex degmada doorasho oo kala ah Are Garnuug oo ku taala Boorama iyo Waliba Alxumba oo iyaduna ku taala Oodweyne Geedisahan oo iyaduna ku taala Burco tijaabinta rasmiga ah ee qalabka indhaha ee loo yaqaan RSFFS waxa ka qayb galay gudida howlgelinta iyo xisbiyada ururada siyaasada iyo xubno kamid ah komishanka doorashooyinka dadweynaha codbixiyasha ah ee goobahaasi ayaa halkaasii kaga qayb qaatay tijaabinta qalabkani dhammaan howluhu waxay ku soo dhamaadeen si habsami ah magaalada Cilsame oo aanu ka bilownay haddaan nahay komishanka doorashooyinka qaranka tijaabadii indhaha iyo tijaabadii codanta macmalka taasoo ay nagu helinayaan komishanka doorashooyinka qaranka xubno ka mid ah taska foraska iyo bulshada reer Cilsame dhammaan bulshada gobolka dheer waxaan leenahay u diyaar garoobka doorashadii maadaama aynu marayno iminka doorashadii macmalka ahayd aynu iminka jaadada ku jirno insha allah nilaal kariim waqtigay baana ku dhici doontaa insha allah tacaala doorashadu 13 November marka hadda waxaan leenahay kaadhkiina ilaashada una diyaar garoobo qof waliba kaadhkiisa ayuu ku codayn doonaa tijaabada soo meel fiican bay maraysaa waxa maanta nasiin wanaag noo ah inaan ka qayb galay tijaabadii shaqadii tijaabada ahayd ee lagu tijaabinayay sistamka BFFS iyo waliba doorashada macmalka ah ee laga qaadanayo tijaabada rasmiga ah ee laga qabtay magaalada Cilsame ama Cilxume sida loo yaqaano waxaa halkan nooga muuqday ilaa intii shaqadu socotay shaqada halkan ka socotay inay ahayd shaqo habboon ilaa hadda maanaan arag intii aanu ku jiray kormeerkeeda iyo korjoogteeda wax cilada iyo wax farsamo xumo ah hadday tahay shaqaalaha hadday tahay qalabka hadday tahay codeeyayaasha iyo hadday tahay ammaankaba waxaa halkan gobolka Dadmareed nagu soo booqday oo nagu yimi safar shaqo ku yimi komishinkii qaranka Soomaaliland oo runtii magaalada ama tuulada Cilxume ka bilaabay tijaabadii ahayd in indhaha lagu tijaabiyo qalabka cusub ee lagu shaqeyn doono runtii iyo runtii sidoo kale diyaar garowga doorashada qaabka loo codeynayo oo iyaduna runtii la fahansiinayo dadkana laguna wacyigelinayo runtii safarkaa shaqada maanta si wacan bay ugu qabsoontay anoo Ibraahim Macalin Aadan Commissioner Ibraahim Macalin Aadan waxaanu joognaa halka la yidhaahdo Cilxume ama Cilsame kolba kii loo yaqaano oo aanu ka qabanaynaysaa raggii iga horreeyba sheegeen tijaabadii iriska ama indhaha iyo tijaabadii kale ee iyaduna doorashada labadaba iyagoo isku sidkan runtiina waxay tilmaamaysaa waa tilmaan tilmaamaysaa inay xaggii doorashada loo jeestay oo diyaar garowgii doorashada ayay qayb ka tahay alxamdulilah si fiican bay tijaabadu u socotaa ilaa hadda meel dhexaanu maraynaynaa wax carqaladi ma jiraan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Cilsame oo iyaguna si fiican uga qayb qaadanaya iyo shaqaalaha goobta halkana waxaanu ku joognaa komishankii iyo task forceki xisbiyada iyo ururada dhammaantood halkan waanu ku dhannahay si fiicanna hawsha waa socotaa waxaanu rajaynayna inay si fiican noogu soo gabagabowdo runtii maanta goobta aanu tijaabada ka bilownay ee ka komishan ahaan waa degmada maxamuud Oodweyne gaar ahaan goobtan goob doorashada Cilxume ama Cilsame oo saaka aanu ka bilownay ee shaqada tijaabada runtii si fiican u socota ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ogaano qaabka uu shaqeynayo qaabkan qalabkan maxaan ku dhahay tijaabada indhaha iyo inay dadku ku baraarugaan inay doorashadii maxaan ku dhahay fudaday nagu hayso oo aanu dadka ku sii wacyigelino inay u diyaar galoobaan doorashadu inay xilligeedii ku dhacayso 13 November waanu tijaabinayno dadku maadaama ay tahay doorashadii doorasho isku sidkan oo marra xisbiya loo tartamayo xisbiya qaran loo tartamayo marra madaxweyne loo tartamayo
أنا دادكي لبدا بكسي ديرك محاك رضاي أن كسي ديرك لكونا وعي قلنو رونت التجابة دي ساكا نوالغا كسما إني سفي عمبي وصعطا وحنا دي يادقو مهد عليننا دادو إنها ديقان كان محاك رضاي عيل حمي ورونتي الصباح دي هربا كسوا قايب كلي ونديار قلوبي نقول بيسو كاركي سيستا أو ساكا نو يمي كنا التجابيي محاك رضاي شقا دي هلغا كسعوتين دي سي نقف البصاب حي ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قولهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيزكاقا ايو قوبتا هذا شقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121